odayga saaka la diray malaaqa muddo 10 sano gurigiisa ka maqnaa shabaab ba gurigiisa ka soo burisay birdaal uu joogay meeshaas ay joogen haddana saaka in dawladnimo niman sheeganay meeshaas ku dhibaateen waa arin nasiib darro aan aad u cambaareynayn waa beegsi si gaar ah loo beegsanay shirkeena daraayid uu ku saabsan yahay dhacdo ka dhacday degmada birdaale online inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxa maanta ka dhacay degmada birdaale arin aad u fool xun aad u qaab daran oo dhaqan Soomaalina ahayn dhaqan dawladnimo aan ahayn oo maalmihii u dambeeyay ka socday degmada birdaale weerar uu ku qaaday lafta garen milishaad isaga taabacsan ay meeshaas weerareen saddexdi maalmood ugu dambeeyay dhibaato badan ay ka socotay saakana salaada subax markii la tukaday kadib waxaa gurigiisa lagu weeraray mid ka mid ah malaaqyada weliba malaaqa guud ee beesha Laysaan ee degmada Birdaale degmadaas malaaqa ugu sarreeya ee beesha Laysaan saaka gurigiisa lagu weeraray gurigiisana lagu dilay waxaana dilkaas geystay maleeshiyadaas oo xukumo amarkood uu sii lafta gareen una diray deegaankaas bulshada joogta in lagu dhibaateeyo waxaad la socoteen in dhowr jeer aan kaga hadalnay arrinta noocaas ah annaga iyo in badan ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo xildhibaanadaba ay ka hadleen dhacdada saaka dhacday waa dhacdo aad fajac badan u leh nin nabadoon ah nin malaaq ah oo gurigiisa jooga aan hubaysnayn beel oo dhan metelay in gurigiisa lagu weeraro weliba gurigiisa dhexdiisa lagu dilo waa arrin ku cusub arrin ay tahay ii sheeg adi wax in la iska weydiin doona arrimaha meeshaas ka dhacay waxaa kaloo ka mid ah waxaa la xiray muwaadiniin ku dhow 20 ruux iyo ka badan baa hadda xiran xalay qaar baa guryahooda lagala baxay baydhabo qaar waa la xirxiray nabadoonadii dhammaantood maanta waa xiran yihiin dadkii shacabkana magaaladii waa la xiray way ka kala carareen muddo 3 maalmood laga joogo ciidan aada u tiro badan baa waxaa lagu weeraray degmadaas ciidan baa meeshaas weerarkoodana ay ku aadiyeen bulshadaas in lagu dhabeetay degmadaas waxaa la socotiin keliya waxaa jooga ciidan beeleed ama macawisley is-abaabulay oo deegaanka ka soo jeeda iyo ciidamada Artemis Ethiopia keliya jooga ciidan federaal ah oo militarigana ma joogaan booliisna ma in yaroo booliis saldhig booliiska joogta ciidamada amnigeeda suga muddo ku dhow 10 sano ay sheegadi degmadaas amnigeeda suga waa ciidankaas waxaa la socoteen 2 toddobaad ka hor ciidankaas weerar ay qaadeen waxay dhibaato weyn ay ku soo gaarsiyeen nimankii khawaarijta ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaateeyay waa isla ciidanka maanta la weeraray oo nimanka meesha tagay wasiirka amniga uu hoggaaminayo uu ku sheegay inay jidgooyin sameynayaan annaguna aan aaminsanahay sababta loo weeraray ay tahay maxaad shabaab ula dagaasheen waa sababta ugu weyn lafta gareen maleeshiyaadka jifidiisa hoose uu dhistay muddadii ugu dambeysay maalin ka mid a taariikhdooda lamahay ii sheeg inay weerareen meel shabaab jooga Birdaale iyo inta u dhaxaysa baydhabo shabaab haysta ciidankaas diyaaradaha lagu qaaday meesha lagu geeyey haddiiba ciidan iyo dagaal il rabo shabaabka ma lala dagaalamo maxaa laga rabaa shacabka maxaa dadka deegaanka madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay shacabka Soomaaliyeed inay is-abaabulaan u diyaar garoobaan dib u xoreynta waddankooda deegaanada iyo qabaa'iladan iyagu iskood isu abaabulaan waa ciidan noocaas ku abaabulmay qoryahooda ii sheeg iyaga gatay isku talagalay inay shabaabna iska xoreeyaan odayga saaka la diray oo malaaqa muddo 10 sano gurigiisa ka maqnaa shabaab baa gurigiisa ka soo burisay birdaal uu joogay meeshaas ay joogen haddana saaka in dawladnimo niman sheeganay meeshaas ku dhibaateen waa arin nasiib darro aan aad u cambaareynayn waa beegsi si gaar ah loo beegsanay dadka reer Birdaale dhibaatooyinka ku haysta marka waxaan rabnaa cid aan meeshaan ugu baaqayn lafta gareen muddo 2 sano sharci darro meeshaas ku jooga dhibaatada uu sameeyay tan maanta uguma horeysa 7 sano ku dhawaad meesha uu joogay dhibkaas uu socday maalinba maalinta kale way ka darneed waxaad la socotiin weerarkii ku qaaday gurigii musharax Fargeeti dadkii dhibaatay isla saraakiishii gurigaas weerartay ba maantana odaygaas weeraray dilay haddana iyagaa meesha ku sugan dee waxay tahay taariikh aan dhammaanaynin oo maal walba taagan oo reer Koonfur Galbeed lagu dhibaateynayo marka lafta gareen annaga waan ognahay deegaankaas rajana kama laha bulshadaas inuu dhibaatay cidda meesha maanta aan maadaama la xil dhibaano federaal oo deegaanadaas laga soo doortay cidda aan baaq u direyn waa dowladda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka waxaan rabnaa dadka deegaankaas mas'uuliyad baa idan ka saaran in odaygooda la dilo haldoorkooda la xiro
hooyoyinkii maanta meel ay istaagaan la yihiin waa nasiib darro weyn waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu arintaas si dhaqso leh loogu jawaabo arin lagu fiirsan karo ma mudana lagu fiirsaday reer koonfur galbeed way ku dhibaateysan yihiin madaxweyne bulshadaas adaa madaxweynuhu ah ma aha nin la sharci darro ku jooga qofka loo doortay aan codkeena ku dooranay waa adiga waxaan rabnaa in bulshadaas si degdeg ah dhibaatada haysata laga qaado shabaabaa dhibaatay oo guryahooda intaas ka maqnaayeen in haddana niman shaati dowladeed isticmaalaya oo aan ognahay ii sheeg adi si gaar ah weliba lafta gareen u beeg si ugu hay deegaankaas aan ognahay taariikhdiisa waa nasiib darro nimanka maanta ii sheeg meeshaas ka hadlahay oo lahay waa la dilaana waa gef loo geystay dadka deegaankaas la leeyahay waa la dilayaa burcad ma odaygii ugu sarreeyey deegaankaas oo malaaqi ahaa ma isbaaro dhiganaya gurigiisaa lagu dilay ma gurigiisaa isbaaro ah ma isbaarooyinka haddii layahay kuwa shabaabka maxaa loo qaadi waaya waa gef loo geystay dadka uu ka dhashay ugaas ku ahaa in wixii isbaaro dhigi qaadi cudaray waa waan dilaynaa la dhahaa dad dilkii waaba aragnay gefki intaas la egnay in beel loo geysta waa nasiib darra beeshaasna soomaalina kama qabata reer koonfur galbeedna kama qabata marka waxaan rabnaa arrinta noocaas ah oo deegaanka ku soo korortay oo lafta gareen oo muddo lix sano toddoba sano ku dhow ku jooga laba sanona si sharci darro ah loo dhibaataynayo waxaan rabnaa dowladda federaalka in tallaabo deg deg a laga qaada waxaan si gaara u codsanaynaa weliba saraakiishaas way is yaqaanaan soomaalina way taqaanaa reer koonfur galbeedna way taqaanaa keli a waxay ku caanbaheen inay bulshadaas caburiyaan xiraan dilaan waa kuwa meesha maanta isku soo sawiraya bartaa jooga war hadday ii sheeg ciidan la sameeyey lafta gareen ma shabaabka la dagaalan doynuunay labaatan kilomitraad kuu jirtaa maxaa u tegi weysay maxaa goofgudu shabeel oo labaatan kilomitr kuu jirta hal maalin aa u tegi weyseen maxaa berdaale iyo dhulku u dhexay lama mari kare loo xureyn waayey maxay berdaale oo lixdan kilomitr baydhabo ka baxsan inta diyaarada loo raaca loo weeraraya waay aan shabaab loola dagaalami karin arrintaas dadka soomaaliyeed way arki karaan marka annaga waxaan rabnaa in shaatiga dowladeed lagu dulmin shirkeena daraa'iid intaas ii sheeg ku saabsan yahay tacsiidaas dad badan baa xirxiran dadkaas waxaan codsanaynaa oo dowladda federaalka ku codsanaynaa arrintaas inay farageliyaan si deg deg ah hooyooyin baa la xiray odayaashii dadkaas odayaashooda ahaa la xiray ma aha dadka la xiraya dad kale waa odayaal baa la xiraya ciidanka lagu sheegay ii sheeg isbaaray dhiganayaan iyo waa ii sheeg la leeyahay waa ciidan deegaanka dowladda federaalka ku og qaar intooda badan baydhabay joogi waayeen caburin iyo dhibaato lagu hay baydhabo uga tageen degmadaas u tageen haddan in degmadii loogu tago oo la dhibaatayo oo maanta ii sheeg duurka ay uga jiraan ma waxaa la rabaa inay shabaab u tagaan lafta gareen muxuu dadkaa ka doonayaa taasaa la rabaa in laisweydiiyo marka waxaan u rabnaa dadka deegaanka dowladda federaalku ay ogtahay ciidankaas joogistiisa way la socotaa dagaaladii waxyaaba qabteen oo ogteen aadaa u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa baaqaas cidda kale aan u dirayn oo ku wajahan oo jawaab deg deg aan ka rabno waa dowladda federaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda dadka baydhabo iyo berdaale labadaba waa lagu xirayaa halay dadaa guryahooda lagala baxay baydhabo hooyooyin baa la xiray oo ii sheeg adii hadda xiran nabadoonadii reerkaas dhammaantood maanta way xiran yihiin waa la wada xiray kuwa berdaale jooga kuwana way qaxeen waxaa lagu qasbay inay berdaale ka qaxaan oo tuulooyinka aadaan oo ii sheeg guryahooda aanan ka soo bixi karin marka dhibaatada labada meelba way ka socotaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah